arooska qarniga qaybtiisa koowaad oo jamciyay arooska casriga iyo kii dhaqanka ahaa oo ayaa sidii nidaamku ahaa waxaa lagu soo gelbiyey arooska mudane ee Fadxi Cali Shariif oo ay culimada deegaanku saliga nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ay ku soo gelbiyeen iyo geesta kale oo haweenku labisan dharka hidaha iyo dhaqanku ay ku soo gelbiyeen aroosada murgo istaahil maxamed khaliif iyadoo barkulankuna uu ahaa howlka sayid maxamed cabdulla xasan oo ay camireen marti ka badan 2000 oo lagu casuumay arooskan oo ugu horreeyay madaxweynaha dowladdeegaanka soomaalida itoobi madaxweyne cabdi maxamed cumar madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada agaasinada iyo shaqaalaha dowladda arooska qarniga qaybtiisa kuwaad ee lagu daahfuray firqadiisa dhaqanka ayaa ahayd mid la sifadii aroosadii barisamaadka kaga bilow dharka hidaha iyo dhaqanka ay ku labisan yihiin arooska yaraysadu wiilasha iyo gabdhaha miscinada u ah iyo bahda golaha iyo raaska u fadhida ku sii dirso waxa xiiso u sii yeelayay oo dad badan oo aroosadii miyiga fursad u helay inay ka qayb galaan soo xasuusinaysay da'yarta magaalooyinka dhaafinaha cashir waaye badan ay ka sheekeen doonaan u ahayd xujooyinka adag ee xubnaha booliisku ay ka soo dhex kicinayaan ka qaybgalayaasha iyadoo aan loo eegin mas-uuliyadda shakhsiyadda oo ay maxkamaddu ku xukumayso hees geeraara dhaanto su'aal hal xidhaale iyo gabay iyo hadba wixii diiwaanka uga soo baxa markay garsoorku baran wuxuu ogaan aynu ka milicsano sida booliisku u soo kicinayo shakhsiyaadka maxkamadduna ay xukumaysay waaba maxamed cabdi maxamed cumar oo ilaahay shaqo un ka soo daayay macal salti iyo axaddii waa laga fadhiisan layahay in la shaqeeyo allah sabtidii iyo axaddii waa laga nasan layahay waxa weeyaan waxaanu ku xukunay su'aal googaalaysa waa xaggan gebi guntu wala waa garabka geela waxa weeyaan maxkamada sharaf sax ku xukumaysaa labada dibi ee beerta lagu qodo markay yihiin laba dibi oo isku fila oo isku mar la leeliyey oo beerta wada qoda magaca loo yaqaano waya horta anu miyi baan 13 jir ku gaadho taabiyo u ka ban maayo laakiin wax ka fiican aan idiin sheego heesti ugu horeyseen aroos ka qaadan caawa idiin sheegi heestaasi markaan qaaday anigu way ila qurux badnayd laakiin markaan caqleystay waxaan ogaaday inay aniga meel ka dhac igu ahayd heestu waxay ahayd iqiwaayayonte midka kale la'aantii kulleleelaytunide midka kale la'aantii xukunkaagu wuxuu noqonayaa inaad noo qaado hal heesoo jacayla
عروس كان لقوا ده فرو عروس كقرن جايب تيسك هو ده قلتي جس عصر جا وهم بارسنا دمام بندام يده لورد عروس يده حلي جن عصر جا كقبله ولبس كفراتي جلس كشريط ده كهجة يقاب كعيار كلامانها أيها يجونها وحيا بها مدد الدير لقوا حسوسن دونه عروس كان مدن فتح علي شريف يمرو استاهل محمد خليفة عروس كقرن جايب تيسك هو ده لقوا ده فرو بقر كيا بقر ده مدن فتح علي شريف يمرو استاهل محمد خليف أيها واحد لقوا صابرنا جايب تيسك الله بعد أو قعنت هذا سكو عروس هايدي فرصتنا لوسي يلا معنا هاي سقباها إيه أنا هاي سنين خرج كعروس كا يدو خرج كنا وضبولا يورك هرمرت الصومالي دي إثيوبيا سد درت دوحة قرطور كقاب قال لما أنا يلا بدن أوربي إن نسيبه لنا عروس كقرن جايب تيسك الله بعد بل سو واحد هشته دبل لما أنا وعاصمة دادجان كصومالي دي إثيوبيا جيجي جايست وها شيء يدو ترد قدنا عندنا تشن يلا بطل لما أنا ما بقويسه وين تدمن الله قيبنا يه قبل الله يمام المقالو إنك دادجان كا عروس كان دافر كأو عروس كقرن جا أيه واحد كوسو تهدو بحدونا دل كدي بديسا يدو كوا كلنا هاي بختي نسيبه قال دونا دل دبده هو ولا صح ولا هي مقالو إنك وين دل كجودي هسا Cheer to come.